macadka cilmi baadista amniga ee israail ayaa daabacay warbixin uu ku shaaciyey in xuutiyiintu ay haystaan hubka gantaalaha bilistiga ah gantaalada badda iyo weliba kumnaan kun oo diyaaradaha daroniska ah ee anduulyaha lahayn taasoo xaqiijinaysa in hanjabaadaha kasoo yeeraya xuutiyiintu muujinaysa in weeraradoodu aysan ku koobnaan doonin hal nooc hogaamiyaasha kooxda ansaralah ama xuutiyiinta ayaa marar badan ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka israa'il la beegsadaan xarumahooda muhiimka ah ee magaalada xudayd ee galbeedka yeman kooxdu waxay wacad ku martay inaysan hoggaansami doonin xeerarka wadashaqaynta dhinaca kalena waxaa jira warar yana laisla dhex marayo oo ku saabsan bartilmaameedyadan sida afhayeenka milatariga xuutiyiinta sareeye guuta yaxya sarre oo ku dhawaaqay in qorshuhu uu ugu jiro kooxdan dhawr xarumood o ay ciidanka qalabka sidee ay xuutiyiintu bartilmaameedsan doonaan goobahaasi oo ku yaalla dhulka falastiiniyiintai ay yuhuuddu xoogi ku haysato oo ay ku jiraan bartilmaameedyo xasaasi ah oo milatari iyadoo ay jiraan xaalad jahwareer iyo cabsi soo wajahday israa'iil sannadihii dambe waxaa kaloo taa wehelisa shaki aad u weyn oo bulshadaasi ka dhex jira oo la xidhiidhaan awoodda ciidamada yuhuuddu ay wax uga qaban karaan fariimaha ka soo yeedhaya روتين تيلا فيلا يينا يدو قيمة كاكيستان قدها إسرائيل <سؤال> يوليبا قوبها كلاه إيا حساسي قاها يمغالوين كواوين سيدة تلافيف حيفاي يوليبا إيلات وين أي قرشينا يان حوتيين تو أيا سيدو كلا لفيلا يين سيابا كلا الدوان أي وغد عان قدها إسرائيل وحانا دي ذكرتا إن وين رادان كبادا إيا يكو هيا المراكيب تي يهودا إيا ساقل قوش بيها بادا عاس أي انتا سيكاسي كردين دونان كوحدو ah kaasoo ah mid laysku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan si loo beegsado bartilmaameedyada cadowga ee yuhuudda sida lagu sheegay warbixiin ay daawacday warbaahinta israa'iil waxaa suurtagal ah in haddii uu dagaal u dhexeeyo labada dhinac ay xuutiyiintu u adeegsan doonto weeraradaasii diyaaradahaan duuliyaha lahayn si loogu weeraro raadaarada difaaca hawada ee israa'iil waxaana markii uu nidaamka difaaca hawada isku dayo inay iska caabiyaan weerarka diyaaradaha droniska bilaabi doonaan wejiga labaad kaasoo noqon doona gantaalada bilistiga ah iyo gantaalaha kruuska kuwaasi oo nidaamka difaaca markan dambe uu awood u yeelan waayo inu iska difaaca baa layidhi dhammaantiis maadaama diyaaradaha darooniska iyo gantaalada marka loo eego dhinaca xeeladaha dagaal mid kasta uu kkale kaga duwan yahay xaaladaha kale ay diyaaradaha xuutiyiintu ciyaari karaan waxaa ka mid ah in boqolaal daronis ah ay halkii mar hawlgalaan si wada jir ah oo ay fulin karaan weerarro si nidaamyada difaaca hawada ee israa'iil u khalkhalgeliyaan uuna ka tan badanayo xadka awoodeed ee loogu talagalay in nidaamku iska caabiyo waxayna tani sahlaysaa in si fudud ay ku carqaladeeyaan iskaadhsiinta iyo saadka yuhuudda intaasi waxaa w heliya oo diyaaradaha daroniska xuutiyiinta laga filan karaa ayaa ah wejiga hore ee howlgalka oo gaadraya in ka badan boqolaal diyaaradood oo dronis ah inay burburiyaan nidaamka difaaca hawada waxayna qaybtan u gogolxaadhaysaa in diyaaradaha kale ee xiga ay gudaha u galaan fadhiisimaha cadowga halka wejiga saddexaad ee diyaaradahan ay samayn doonaan saxan oo ay daraaseynayaan bartilmaameedyada arrimahan la filayo ayaa imaanaya xili warbixinada sirdoonka israa'iil ay muujinayaan in xuutiyiintu ay soo bandhigeen awoodda iyo xirfadaha shaqo ee diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ay qaban karaan si ay u fuliyaan weeraro badan maadaama baa layihi cilmibaadhista amniga ee israa'iil ay daabacday warbixin ay ku shaacinaysa in xuutiyiintu ay haystaan hubka gantaalaha biliistiga ah gantaalada badda iyo kumanaan kun oo diyaaradaha daroniska ah eaan duuliyaha lahayn taasoo xaqiijinaysa in hanjabaadaha ka soo yeeraya xuutiyiintu ay muujinayso in weeraradoodu aysan ku koobnaan doonin hal dhinac hubka gantaallada ee xuutiyiinta ayaa kala gedisan lehna noocyo badan kuwaasi oo qaarkood lagu sameeyey gudaha dalka yemen iyagoo gacan ka helaya iiraan qaarna waxay si toosa uga yimaadeen dibadda waxayna xuutiyiintu sidoo kale haystaan gantaalo ay gacanta ku dhigeen sannadii labada kunyfariyo tobankii sida uu sheegay wargeyska iyo dhiyot ahronout waxaana si faah-faasan u kala dhigaya golaha bariga dhexe ee arrimaha caalamiga ah ee fadhigiisu yahay dooxa kaasoo daabacay warbixin muujinaysa in xuutiyiintu hubkan ay haystaan ay ku jiraan gantaalada biliistiga ah ee aadka u horumarsan kuwaasi oo masaafo ahaan gaadaya un oo kilomtr intaasi waxaa dheer oo xootiyiintu haystaan gantaalada loo kala yaqaano toofan iyo qudus foor kuwaasi oo ah kuwa ugu horumarsan ee la nooc ah gantaalaha iraan ee kale ah gantaalka qaadir f iyo gantaalka shahaab tri waxay kaloo xuutiyiintu leeyihiin noocyo kala duwan oo gantaalada nooca kuruuska ah kuwaasi oo gaaraya ilaa laba kun oo kilomitir intaasi waxaa dheer kooxdan waxay haystaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo aada u badan oo ay ku jiraan diyaaradaha nooca e samad saddex oo gaari kara masaafo dhan kuniyo shan boqol ilaa laba kun oo kilomitir iyo diyaaradaha daroonka ee samad for oo sidaa la sheegay gaari karaa masaafo ka badan oo klomitr diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano wayde waxay ka duqayn karaan bartilmaameed ka badan laba kun iyo shan boqol oo kilomitr ayaa la sheegay inay xitaa gaari karaan magaalada talaafiif dhanka kale ciidamada badda ee xuutiyiinta ayaa haysta hub ay ku jiraan ilaa toban gantaal oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada bilistiga ah ee maraakiibta ka hortaga waxaana masaafada uu wax ka duqayn karo ay gaadaysaa ilaa shan boqol oo kilomitir gantaallada kuriiska ayaa iyana gaadi kara ilaa ila siddeed boqol oo kilomitir waxayna ku rakiban yihiin doomaha dheereeya nooca loo yaqaano nadiir iyo ya weliba aasif intaasi waxaa dheer xuutiyiintu waxay leeyihiin cutubyo ciidan oo badeed oo hore loo arkay awooddooda xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inaysan ka waaban doonin inay weeraraan bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha dhulka falastiin ee ay yuhuudda xoogga ku haysato iyagoo dhinaca kalena xusaya in gobolka jaafa ee israa'iil oo ay ku taallo magaalada talaafiif ay noqotay haatan goob halis ah waxaana cad in maamulka taagta darenee israa'iil ay cabsi badan ka qabaan ciidamada yaman sareeye guutee monur shadi ayaa soo jeediyay in xuutiyiintu ay ka jawaabi doonaan duulaanka israa'iil ee falastiin iyagoo beegsanaya xarumaha isgaadhsiinta xarumaha istaraatiijiga ah ee maamulkaasi iyo weliba bangiyada gobolka jafa iyadoo loo marayo weeraro culus oo isxigxiga kuwaasi oo marka hore -bila ku bilaaban doona boqolaal ka mid a diyaaradahanduuryaalhayn oo ay wehelyaan gantaalada ahay barsooniga muciin oo ah falanqayo siyaasadeed oo ka hadlaya goobaha ay xootiyiintu bartilmaamaysan doonaan ayaa tilmaamay in dhammaan ciidamada dibadda dhulka falastiin ka dagaalamaya ay ku jiraan kooxda xisbullahi dalka lubnaan xutiyiinta yaman iyo kooxda islaamiga ah ee ciraaq kooxaan ayaa u istaagay baa layidhi taageerada iyo weliba garabistaagga walaalahooda reer falastiin ee ku go'donsan marinka qasa waxaana safka hore kaga jira baa layidhi taageeradaasi xamaas iyo weliba kooxda islaamiga ah ee jahadiyiinta wuxuu intaasi ku daray waraysigiisa inay lagama maarmaan tahay in la ogaado heerka ay gaadhsiisan tahay wada shaqaynta ee iskudubaridka iyo is-xog waraysiga ciidamadaa si ay uga guulgaadhaan hadafkooda ka dhanka ah garabistaagga reer falastiin dagaalka ay kula jiraan israa'iil waxa uu sheegay in ururka xisbullaahi ay dhowaan sii daayeen warbaahintoodu xoga xasaasi ah iyadoo la arkayey muuqaalada diyaaradaha darooniska ee xuduud on iyo two oo gudaha u galaya goobaha milatariga iyo xarumaha xasaasiga ah ee magaalada xayfa waana wax dabiici ah in la isdhaafsado macluumaadkan arrinta xiisadda ku sii shidaysa warkan ayaa ah in xogaha noocan oo kale ah ay iswedeersadeen kooxda xisbullaahi ieo xuutiyiinta ayna dareen badan kicisay muuqaaladaasi waxaa ka mid ahaa sawirada laga soo qaaday saldhigyada milatariga israa'il oo ay halkaasi tuunsan yihiin ama ka buuxaan hubka iyo weliba bakhaarada waaweyn ee gantaaladaasi ay ku kaydsan yihiin waxaa intaasi dheeraa dekedaha iyo garoommada diyaaradaha marka lagu daro sawirada dhismaha warshadaha milatariga rafaal iyo gagaarka dekedda xaifa oo ay ku jiraan saldhigga milatari ee xaifa dekedda madaniga ah ee xaifa saldhiga korontada eexayfa gegida dayuuradaha exayfa haamaha saliidda iyo weliba xarumaha batroolka dhismaha taliska qaybta badda hoosteeda ee markabka saar for oint v ee loo qoondeeyey taageerada saadka iyo weliba markabka sakard i ayaa sidoo kale lasoo bandhigay sawiradooda marka laga soo tago muuqaalada sahmineed ee hawada laga duubay saldhigyada sirdoonka xarumaha taliska iyo weliba xirooyinka magaalada golan ee israa'iil xoogga ku haysata ayaa halkaas iyana lagu soo bandhigay waxaa xusid mudan in golaha wasiirada israa'iil ay yeesheen kulan deg deg ah oo looga hadlayo ha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dulhee haabaya goobaha xasaasiga ah ee ku yaalla magaalada talaafif sidoo kale safaaradda maraykanka iyo hotel kambinski halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo maraykan ah oo booqasho ku jooga israa'iil dhinaca kale baddacas waxay leedahay muhiimad dhaqaale oo istraatiiji ah ciidan iyo amni maadaama ay marto mid ka mid ah marinbadeedka ugu muhiimsan ee dunida dalalka xuduudka la leh ayaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin xarumaha ugu muhiimsan caalamka ee wax soo saarka khayraadka tamarta haddaba waxaad sii kordhaysaa cabsida laga qabo weerarada xuutiyiinta ee joogtada ah ee marinka ganacsiga caalamiga ah ee ka dhashay xiisadda ka taagan baabulmandab iyo weliba badda cas maadaama gobolkan uu yahay marinbadeed muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah arqalad kasta oo ku timaada dhaqdhaqaaqa maraakiibta waxay saamayn xun ku yeelan doontaa xasiloonnida suuqyada caalamka iyo weliba awoodda ay dalalku u leeyihiin inay si habsamilaa wax u kala iibsadaa